السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن خيارتنا مركز تواجوك تان دهور وناكسن كسور دواد برامج كنا دور رموحان كوي جدو ناقض بردورو كسابسان دوني دو كوبا داعكتا عديد ناقو عصوب تهدا ودا فلنا سبسكرايب نوصار سي شار غريس حبدين اللو ودا قد ما انتين با لايك نوكو دير رجليا أبدو ما تسنتين سيادو حرانتين بارتنا دوني دا عيارة هاتيوب نديغا كوبا داعكتا ريال مدريد وحي قارتي كون غول كوبكي ويفا جميونسيغا ميدكا اي اغوش عليهين ترتمدا ميدكا لاغوش شاقي إني هويو اي اويهين اسلاماركاني كيغا قوليستين صدح ايا توبانجر كي افري توبانادنا ودادو دي هيا ماركا لاغو سيدا سيدراد دي نديغا كوبا داعكتا مدريد وحالو قولي ها ان كبادان لابا بقولو غول اي كسرين اسا نديغا كوسو عيكتا وتدوا بقولو يو دور له ونديغا كوبا داعكتا باير مينيخ تاني وحو كودسون اسا ماركا نديغان markay ciyaareysu inay tahay madrid naadi ka duwan marka laga hadlayo tartamada kale tusaale waxa kugu filan sanadihii ugu dambeeyay saddex jeer oo xiriir inay ku guuleystaan isla markaana darkeysan in 2014kii kasoo bilow iyagu ay haysteen 9 isla markaana ay ku guuleysteen koobka waqtiga uu joogay carlito angelotti inta wixii ka dambeeyay waxay qaateen marka kuwa xiriira oo aad arkaysaa markaasi in la dasiimo iyo waliba kuwii kale ilaa 13 iyagu way qaateen sanado yar waqtiga wixii ka dambeeyay waxaad ogtahay 4 Champions League inay haystaan 2 kaliyana ay ka haystaan marka leego horyaalka hadaan qaldanayn ama 3 macnaha ma gaarayo inta Champions League ay ka haystaan sidaas daraadeed waan ognahay marka leego iyagoo horyaalku ay ku xun yihiin meelo wanaagsan aysan ka galeynin haddana Champions League marka ay tahay sheekadeedu waa ka duwanayd Madrid isla markaana mar walba waxa la arkay iyadoo u dagaalaysay meel wanaagsan ka gaaraysay isla markaana cajiib ku ahayd waana sababta loo leeyahay al malaki Madrid koobki UEFA Champions League waa DNA-geeda ama xitaa ugu yaraan sanad kasta marka ayba ka qayb galayso mustawaheedu heer kastaba ha ahaado Madrid marka astaantan ay maqasho inta badan xidigahoodu iyo waliba xitaa cushaaqadu way isbedelayaan waana waxa la yiri Madrid iyo Champions League malaha hal meel ayay ka wada yimaadeen طبعا marka la eego taariikhiyan hore wax xiriir bay ugu guuleysteen casrigan waa kooxda kaliya markaas tiri xiriir ku guuleysanaysa dabcan way adkayd marka kooxaynaysa mise laakiin waa darkeysan madrid ayaa sameeyneysa waqti haadirka nadiyo kubada cagta madrid weerarkadu waa cajiibin kastoo mushaakil loo qabaan xidigaheeda qad ka dhahay isla markaana aad aragtay markaas mustawaha kooxdu iyadoo xaalad wanaagsan ku jirto mar qura waxaad arkaysaa kooxdu kubadda luminaysa jahwareer gelaysa isla markaana dhibaatooyin nooc ma way jiraan oo ilbiriqsiya ayaa soo mara maaha kulankii ugu horreeyay walaa 2 kulan dabcan kulamo dhowra baanu aragnay kooxdu iska fiican oo iyadu mustawaheedu cajiib ay tahay mar qura kooxda kale kubadda ka qaadanaysa waa weerarayaan gooda waxaad arkaysaa dhibaato bay gelayaan kooxdu iyada la soo weeraraya fursado baa lagu weelayaa waxaa kooxdu iyo dhanba waxa daqiiqada ay noqonaysaa haddana ma aha kuwa markaasi 90 daqiiqo ahaanay durbadii way isbedelayaan waxaad arkaysaa tarkiiskooda ama diradu way soo noqonaysaa kooxda u dagaalamaysaa ma aha markii ugu horreysay marka Spanyol ayaanu aragnay waxaanu aragnay kulamo xiriir ah oo markaasi kooxdu ay sidaas u imaaneysa marka adiga kulan kasta ma soo noqon karaysid marka adiga ilbiriqsiyaas oo kale ku soo maraa sababtoo ah waxaa u baahan tahay markaasi in mustawahaaga aad haysatid ugu yaraan 90 daqiiqo ama xitaa inta ugu badan kulanka laakiin ilbiriqsiyo marka laga soo laabto isla markaana way adkaanaysaa laakiin waxay ku meel marayaan xidigaha cajiibka ee Benzema iyo waliba ninkii Vinicius ahaa baryahanba Benzema waxaad arkaysaa ninkan isagu marka inuu doonayo tartan kale inuu ku guuleysto Benzema in uu baahi u qabo markaasi abaalmarinta Ballon d'Or-ka in uu doonayo markan inuu muujiyo inuu yahay laacib mudan isla markaana weerarka kooxda kubadda cagta Madrid hogaamin karaya taariikhiyan waxaa lahaa sanadihii isagu joogay markasta oo meel dheer uu gaaro markasta wax uu isagu qabsado markasta uu isagu marka wax wanaagsan sameeyo nadiyo kubadda cagta Madrid Cristiano-heedu ayaa marka daahiisa soo geli jiray laakiin markan dumuuxa iyo rabitaankiisu waa wax markaasi bannaanka yaalla isla markaana cajiiba laakiin mushkiladu waxay tahay Carlito Ancelotti sida mustawa ugu fiican uu ku soo saari karayo saddex xidigo hadda joogto waa Casemiro iyo waliba ninkii markaa kuruusaha lagu daray ninkii Modric ahaa dabcan saddexduba da ahaan weeye markaasi qaangaareen isla markaana saddexduba da ahaan waad u jeedaa markaa ka qaangaarida kubadda haddaad argi jirto qofka qaangaaraya markan kubadda inay iska cazilaan way ka qaangaarayaan markan waxay rabaan markaas iyagu wayahoodu meel kale inay raadsaan gaar ahaan Casemiro lafsadiisu wax walbuu kula guuleystay nooc ma taxfiis iyo dhiirigelin buu u baahan yahay Carlito marka ma awoodo isaguna si markaa mushkiladda kooxda Madrid loola tacaamulo ima kooxda kubadda cagta Liverpool waxaad aragteen in wax kastaba ay ku fiicnaayeen ma aragteen koox wax kastaba ku fiican way yartahay marka leego waxaa laga yaabaa koox difaaca ka fiican waxaa laga yaabaa koox markaa mushkilo kale qabta waxaa laga yaabaa koox markaa meel un ka fiican meelna markaas iyadu ka xun laakiin 90 daqiiqo
koox hal dhinac leh laga falanqeynayo ciyaar dhanba hal dhinac laga falanqeynayo aragtay tii Liverpool baa la dhacday xalay toolo nadii kubadda cagta ee Atletico ahay siyaasad daraadeed waxaanu aragnay koox iyo koox la'aan hal koox oo garoonka timid wax kasta ku fiican macnaha waxa dhidhay samay ku wada fiicnayd wax walba garoonka ka dhacay haddii ay noqonayaan shakhsiyaadka oo mid kastaba shakili kili ahaan noqdeen ha noqdeen mid wadareed ha noqdeen waayo marka laga hadlo koox marka laga hadlayo koox ahaan Liverpool waxay iyadu ku dhistay afkaarteeda isla markaana way cadeed way ku cadaadinaysay waxay sameynaysay fursado waxay awooday markaas ugu yaraan sida cunto kale in marka garoonka lagu jiijida Atletico macnaha koox aad dareemaysid marka aad ka baqaysid rucbi ku gelinaya hubaal waxaan hubaa kooxii mucaaradka ee daawaday xalay toole Liverpool iyagu inaysan wanaag ku seexanayn kulanka dambe haddii la yidhaahdo Liverpool baa kugu aadan hubaal looma noqonayo war aad ninkii Simeone ahaa xataa xalay waa iska faraxsanaa maxaa yeelay isagoo laba looga adkaada waayo laba le haddii loogu sameyna si buu lahaa xalay toole Liverpool mustawa ay soo bandhigtay waxay awood u lahayd ugu yaraan 6-7 gool inay geysa Atletico ha waayo iyadoo casaan qabta dhibka ku dhacay dabcan ciyaartaas ugu yaraan 6-7 gool wala isgeyn lahaa waayo mustawahay soo bandhigtay Liverpool ma ahay mustawa wax markaasi afkaar ahaan ka adkaanaysa tactikiya xataa markaa degtid waa fiicnayd kooxda kubadda cagta Liverpool orodka haddii laga hadlay xidigood waa cajiib imise mayl buu isagu jaray Arnold imise baad arkaysaa Timikas wiilkii kale dambeedka mustawaha qiimeynta 10-kiiba markaa 8 buu isagu ka qaatay sidoo kale marka laga hadlayo xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool xidig adeysi waa liita ma garan karaysa mustawaha dhaqaaqiisa Jota sida uu wareedinayo maane markaad aragtid Salah nocma inkastoo sidii la rabo uusan haddana ma xumay marka lagu isku daydiisa cajiib ahayn Arnold laacib creative isagu ahaa marka lagu Arnold laacibkan isagu ani ma garan karay waxa lagu matalo ma laacib kubad abuur baan dhahnaa ma wariyahan baan dhahnaa ma yacni ma garan karaysid maxaa yeelay laacib mustawa kale isagu hadda ku jiraysa markaana wuxuu ku nasiib badan yahay ninkan isagoo markaas soo maray xilareedka hore mustawa aad u liitay la dhaliilay wax laga sheegay maalmihii ugu dambeeyay aad loo markaasi wax looga sheegayo la durayo la tilmaamayo haddana wuxuu ku guuleystay mustawahiisa ugu fiican isagu inuu soo ceysto mustawahiisa ugu wanaagsan in markaa kooxda kubadda cagta ee markaa uu isagu soo ceysto markaana unbelievable isagu noqdo nadii kubadda cagta ee markaa Real Madrid xardin nadii kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool in mustawahiisa isagu soo ceysto waa wax lagu amaanayo laakiin waxaa la yiri qof walba qof baa ka weyn ninkii kaloo baha dabcan ninkan isagu ku guuleysanaya kooxda kubadda cagta Liverpool xileereedkii hore sidaas ahayd koox kala dhantaalnayd waxaaba adagba in aad kooxda mar kale waa muhiim markaas waxaa wax adag ah koox inaad meel dheer gaarsiiso waa wax suuragala laakiin markay ka dhacdo khadka mustawaha ay liidato xaalad xun ay gaarto in aad ku soo celisid halkii ay ku jirtay halka fiican waa wax ay adag tahay sidaas daraaddeed ninkaas salaam baa loo saaray Jurgen Klopp maxaa yeelay wuxuu awooday wax aysan awoodin macallimiinta intooda badan in kooxda markaa uu dhiirigeliyo in kooxda uu ku abuuro markaasi roox cusubi inay u dagaalaan kulanka inaad arkaysid koox marka 100-kiiba 100 rabta inay ismuujiso garoon gudihiisa markaana wax cajiiba samaynaysa koox sida baahladii oo kale garoonka markaasi ah sida askartii dagaal joogta weliba gobolka degana ka dagaalamayso kale ayaa u arkaysa garoonka meel kasta inuu taageen ma dhigi karaysa xidigaaba fiicanka waa koox warka 100-kiiba 100 aad wada siinaysa marka leego sida kulankii ugu dambeeyay dhacday imma maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona maantu way foolanayaan foosha Barcelona waxay dhalaysaa markaasi ninkii Xavi Hernandez inuu ka markaasi yiraahdo canugii iyo markaa waa la waayay ama in la keeno wax u dhaxay ma jiraan maanta marka la eego maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa laga sugayaa mid ka mid ah go'aannadii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la rajeynayaa kooxda inuu ku soo noqdo Xavi Hernandez xalay toole isagu waa hadlay waxa uu sheegay nadii kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona inuu aad u daneynayo tani waxay ka dhigneyd heshiis toos ah isagu ku cilaaminay inay wada heshiiyeen isaga iyo waliba nadii kubadda cagta ee Barcelona macnaha shaki kuma jiro sidoo kale wuxuu u noqonayaa dafca iyo waliba arrin macnawi iyo aad u weyn sababtoo ah wuxuu meel kale geynayaa heshiiska waayo xalay toole Twitter-keeda bay soo dhigtay nadii kubadda cagta ee marka Alsadi isla markaana ay sheegtay afka Turki Cali uu isagu ku yiri ninkan nagama baxayo sabkeenana kama tagayo laakiin isagu waxaa la muujinayaa nadii kubadda cagta ee PSG waxaa la muujinayaa nadii kubadda cagta Barcelona isagu inuu doonayo waana caddeeyay wareysiga uu sheegay sidoo kale arrin kale ba aniga ka eegay
dabcan waxa laga yaabaa waqtiga hadda muuqaalka ku soo gaarayo isagu mar horeba inuu naadiga kubadda cagta Barcelona iclaamiyay ama iclaamisa marka la eego laakiin waxay ahayd ictiraaf iyo waliba inuu jiro heshiis u dhaxeeyay Xavi iyo waliba Barcelona sidoo kale ninkan arinta kale muhiimka ay kooxda kubadda cagta Barcelona u shaqdo qalbiga uu qaboojinayso waxay tahay haddii daawatay qayb ka mid ah ciyaartii duxayl iyo waliba kooxda kale ee Al-Sadd ciyaartii dhaxmartay isagu waxay u ahayd kaannama ciyaartii ugu dambeysay fiiri markay goolka dhaliyeen xidigu waxay u yimaadeen macalinka isla markaana aad dareemaysid markaa in iyagu ku sagootay inay ku sagootaynayaan oo kale Cazorla oo isagu la hadlay warbaahinta Sport ee gobolka Catalonia saacad buu sheegay waxaana isagu sheegay inay aad ugu xun yihiin laakiin waa ku faraxsanahay buu yiraahdana naadi weyn oo Barcelona la yiraahdo ayuu maamulaya sidaas daraad waxaanu dhan waxay tilmaamayaan Xavi iyo Barcelona way isu ahaadeen kaliya in la iclaamiyo baa sheekada harsan laga yaabay muuqaalka waqtiga ku soo gaarayo in horaba loo iclaamiyo hambalyoon leena markaasi malaha hard lagaysan soo bixi marka salaam.